kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin heyno kuwada ugu door karoon waxaa qayb ka ah sidee ayuu u dhacay Allaha u naxariistay aasi guddoomiyuhu gobolka Banaadir Naduqa magaalada Muqdisho iyo xilliga baroordiiqda loo sameynayo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ballanqaad loo sameeyey caruurtii u dhaleen jireen Iriso. Warar dheeraada oo ka soo baxaya qarax boosaaso lagula eegtay gaari uu watay wasiirkii hore ee qorsheynta Puntland. Xisbiga wadani ee Soomaaliland oo sheegay inay maxkamad la tiigsan doonaan wasiirka warfaafinta maamulka magaalada Qardho ee Puntland oo mar kale awaamiir ka soo saaray dadka Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanadaasi. Puntland oo qorsheynaysa inay maxaabiis burcadbeed loo heysa ka sii deysa xabsiyadeeda iyo Iiraan oo markab kale ku qabsatay gacanka Cumaan. Waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon u diyaar garooba isagoo dhammaystiran. Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriso ayaa maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana aaskaas ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Qeere, xildhibaano, wasiiro iyo xubno kale oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaana ka warbixiyey xilliga baroordiiqda loo qorsheeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir Allaha u naxariistay. Su-aasha ha u fududeeyo. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shaqsi aad u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiinta ay ka nabad galeen. Shaqsi karaamo leh buu ahaa, qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa, qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa. Aniga intii xukuumadda la dhisay khaasatan xidhiidh dhow ayaanu lahayn oo walaaltinimo, saaxiibtinimo oo wada shaqeyneed. Hadduu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo hadduu xukuumadda ku gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ahaaba, qof aad iyo aad sharaf u leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sifooyinkii qofka muslimka ah lagu sheegi jiray dhammaantiin leh buu ahaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu u naxariisto, su-aasha u fududeeyo. Jannatul Firdowsina key Cabdiraxmaan wuxuu soo halgamay dalkiisa, wuxuu waqti badan iyo tacab badan ba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo degganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu guntaday, naftiisu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa. Waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay sabir iyo iman. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aaska ee salaada janaasada iyo duugta ka qayb galay ayaa ka tacsiyey geerida guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in arrimo dhowr ay ka wada hadleen. Kitaabkiisa inuu midig ka siiyo runtii dee cadow baa waddankan dadkan maarata aan naxariisanayni oon madax iyo mas-uul iyo qof xushmad la midna aan ilaalinaynin baa yaa gacanta loo galay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa gacantooda ha naga saaro, Ilaahay amnigeenna ha noo sugo. Marxuumkaa dhintay oo maanta runtii dee dhimashadiisa aan qof Soomaaliyeed oo aan ka xumaanin amaan ka nixin uusan jirinna, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdowsi inuu ka waraabiyo sidaan adduunyada ugu jeclaan, Ilaahay aakhiraha ugu jeclaado. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaasatan waxaan u tacsiyeynaa gobolka dadka ku nool gobolka Banaadir, khaasatan waxaan u tacsiyeynaa dadka uu ka soo jeeda beeshiisa, qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo hooyadiisa iyo ehelkiisa dhan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa sidaan adduunyada ugu jeclaan inuu Ilaahay ugu jeclaado. Xagga himiladiisi ama higsigiisii uu rabay maaragtay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho inuu gaarsiiyo meel horumar leh. Kusimaha duqa Muqdisho ahna ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadal leh iyo Basma Caamir Shageeti guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa tacsi u diray qoyska marxuumka iyo shacabka Muqdisho. Eheladii iyo qaraabada dhammaanteena shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Qaar ka mid ah caruurtii u dhalay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriso iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana wararku sheegayaan in ballanqaadyo ay jireen inkastoo aan si cad loo caddayn. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax lagula eegtay boosaaso gaari uu watay wasiirkii hore ee qorsheynta Puntland. Wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Puntland Ashire Xaaji Faarax ayaa ka badbaaday qarax lagula eegtay gaarigiisa uu marayay bartamaha magaalada Boosaaso. Gaariga wasiirka oo ahaa nooca loo yaqaano helokisa ayaa qaraxa lala eegtay xilli uu marayay
لامیگ وین ابرتمه مقاله دا بوساس و حنا کد و عمی اسکاری کمیده ایلا لذا وسیر کی هرای خورشین تبلن ورک ایا وحی شیگیان این وسیر کا آسارنا گاریگا اوسان وح داو عاسو گارین اگر حبل سه او بربرای خار کمیده گاریگی سه اما اینکه مقاله دا بوساس امام ملک بودن ایام عالمی وجودن به آدلو اتکنی ایادو اجرت عبسی قرحی این کد عن حلگ الوجود جری دماشات کا معلومه اساس کا مملکت بودن لود بردگیی مسئولین تمملکت بودن این مقاله دا قرنا و حیکه هلاین سید لگیی لیادت فر بدن و کسر جدا آکنفرگل به سومالی و هالکاسی کوگان عصدا مملکت قبل کرکاری کن قرنو ایا کنن لوجه هلاین سیدی لوجه و دشقین لها امنیه لقعتی عدد کسر جدا آکنفرگل به سومالی یک کل مقاله دا قرنو و عین کور بحیان مسئولین تمملکتی وجود که کلن کودا وطن ملوش و جیسون و حفرچینیا این ادکاستا ماها جالب ما تعلق دارند، لکن تک تیگان که کرده تیگان آوردن امنیو تندویه. این دمان این خواست که امنیا مقاله دا یک کارهان کوب کردم. بدی سیال کوانت ملوش و جیسون، انشالله ما حفرچینی نه کارو حی عان که امنیو که امنیا نه سیال کیسون. عبدیاری اکوه لی افکا داد که کقیب گر کلان کار وحشی که این مهم تهای این ایلاش قیان دولت دا بنتلار وح و جمع هد علی سیدا یوسف دویسی دیگان داده دا. کنفرگل بعد میل دو به هنیا اینی کوال کلاش قیام اینی دکمه دلاش قیام خاصت تمولی بتدکیه گر ما نشیگان اینی لهری ایران ما ملک کوال کردیم ما مل آم ما مل هم ما مل پردام اینی داد که گنا اسده ودن که کوی گنا اسده شیلی دیسم هاینه اینی ما مل تو لهری ایران و دادشو ولاله دیو لهری ایران لکن کوال کفی علامت کلام ملک دکمه دفی علامت کلام ملک Walaupun mereka untuk pada hal ini, ini guru sedang dah galane, dulu guru sedane, guru yang kiri sedane, tumbuh-tumbuh lawat-lawat, guru yang kiri sebuah yang berada di dunia syar, entah seperti mana betul nona nona fadah, kalau konfirmasi bahawa nanti insyaallah taala wali jeli, bokol kibu bokol, walallah wali abisnya, masukin tiang langkas, masukin lain, walallah wali abis. Mamlak bulan ia korshena ia ini si dayan. این کدوم کنتن روح آو احنا ادنبیه لحیری را برعد بدن نمکواسی و حکومت کل دوون لجوردهای رج کوحران حبسیه بولان و حرک سنده بدن علاج حکومتی ایا بدن کوده آقای کسوجیه معمول قبلات که جلم دوگا و حنا حبسیه ای کوحرانیان کو باقدهای قدومی کوحیان کو بعدی آخر خسره عبشر بقاری یه مسئولین کل کسوجی معمول قبلات که بولان کارمر که قدومی کوحیان کو حکومه لیجی وسیر که وسارد عدالت دی ارمها دین تبلان عول شق حمودا حرالیه جود امام الكبلان محمود حسن عول عثمان آیات نکی سشجای این حکم ک افرتنی سدید ایده استنیال الله استو فلان حریر بر عبده نمو کن حرن حبسیه دبلان ای حق در رو کحرنیهن حقیقت جود حزب جودنی سومالیان آیا شجای این حزب جود دعوت کجود بندانه وسیر کورفافینتا حقیقت آیا شجای وسیر کورفافینتا معمول کسومالیان این میکه قرشینیان دعوت کردن اینی جود بیان وسیر کورفافینت تو سید الله سعطان هرو به ایودی حزب جودنی و سومالیون و حقانو گرنه هنی هذا الكو أرانا يا معناها ولي يا هي سامين توي لنا يي وحى ومحان كل هذا أي مركو مجتمع حزبي قرن وبقول كيف الله بيا فرت أنا يقعد يسي هذا الكيس وهذا الكان ليه هي هذا الكاس هو بحية الدون كوا خرية لو قد كلا لو قلت رجمية بوزيشن كيس ومال لنا وده هذا الله ده وضعيفنا لكن سكو قرش هذا أنا أنا لهين عيارنا هانتي محان كل هذا هذا الكيس كم وقت وحنوجنا هيني كسيدا وهذا اللي وزارة دي سيدا وضيع عنده. ثانانا وكهذا لنا وحوي وزارة دي سيدا وها جاتين لها. وحنا معمولا وزارة كنا قالب بدن سدح وزارة دود الله يسكت دري وقولي بوزارة دي هي مهم كهاي والله يسكت دري. هذا نسيدا الله سعتان راديو هرجي سهل الله يهدا تكتمل دقي سنكرت. تيفي كي قرنها قريب تي سي جدوه والله وضع سعتان وما شقيسه. مركي إذا عادي تي في أمامل كرواي إنه إيشوز كواوين قرن كمركب مدحه حزبية ضع كهرلان محنكو ره داي مرقان هرلو رونهانتي وحنسلاه هاي إني إني دعوة وينو جيسنسو سمع عادي يوم محنكو ره دا وده تركي يوم محنكو ره دا أمد نمدي سوماليلان أنا قلت أنا كهرلان إنه كل علنا هو إيشوز كاسو هذا أنت عارته هاي
position kaasaanu anagu ka leenay ah war wada hadal iyo xal iyo wanaag iyo xikmad iyo dadnimaha lagu xaliyo haduu wax ka duwan hayo dahabareero hasheeb habareero hayraada dagaal baan ku xalinayna halkay marka la xusho ay la tagtaa ha arko nu aragna hadalada noocaas inay yihiin hadalada ka hooseeya meeqaamkii dadka siyaasiinta ah ee mujtamaacna eeganaya ay ku wada hadli lahaayeen wararka ka imaanaya bariga dhexe ayaa sheegay in ciidamada Iran ay markab kale ku qabsadeen gacanka Cumaan wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigtay warbaahinta dalka Iran ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada gacanka ay qabsadeen markab shidaal oo marayay gacanka Cumaan kaas oo ay sheegeen in shidaal sharci darro ah uu u siday aqaar ka mid ah dalalka Carabta waxana wararku inta ku darayaan in 7 qof oo shaqaala oo markabka saarna iyo shidaalkaaba iminka Iran uu gacanta ugu jiro gudahaana inta ayaan ku soo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media hadii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe iyo gambaleelka riix si muuqaaladu inay kugu soo dhacaan mahadsanida